wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland oo uu heliyay islaadiinta iyo cuqaasha xaafadda Daami ayaa kulan la qaatay bulshada ku nool xaafadda Daami, waxaana ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa isla markaasina meel looga soo wada jeesan lahaa rabshadaha ka dhalan kara isku soo baxa ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka Soomaaliland. Hadii Allaah awood loo ogolaado nabadgelyada, waanu ilaalinaynaa caruurtayada iyo ubadkayaga reerka beesha reer Daami. Hadii aanu nahay, waanu qabsanaynaa nabadgelyada, aanu ilaalinaynaa, waanu xoojinaynaa, waanu wacyi gelinaynaa, sidaasaanu adkaynaynaa. Cidna laga bari maayo. Waxaan runtii wax lala qiiroodo amba la yaaba ah dalka Soomaaliland aanu dibaddan ka yimid. Waxaan ku boorinayaa xaafadda dhan Daami inay iska ilaaliyaan wixii nabadgelyadooda khalkhal gelinaya. Haddii dad la banaan baxo, dhibaatooyin baa dhaca, dhagaxtuur baa dhaca, waxbaa dhaca, waxaydan filayn baa dhici kara. Marka hadii jeer nabaddu waa qaali, nabaddu waa qaali. Waddankana sidii dadkii horeyga igayga horeeyeen iga ka hadleen, waxay ka hadleen nabaddu waxay tahay. Anigu igaas qorba joogaan ahay inay soo guuraan rabay. Marka walaalayaalow, nimco lama xajiye inaan iska daadin maanta nimcadaha lagu jiro. Nabadgelyaduna cid walba dambe u tahay. Innakana waxaan ku boorinaynaa inaan nabadda ku dadaalo oo ku wacyigelinno cid walba iyo ciyaalkeenna. Waxaynu adkaynaynaa inaynu amnigeena ilaashanno, waayo amnigu waa kaa aynu ku cibaadaysanayno, waa kaa aynu ku kala dambaynayno, waa kaa aynu wax weeye nolosha inoo sikhiraysa in nolosheenu wanaagsanaato. Waa taa waxa weeyaan markaa ay ummaddu ku kala dambayso. Dhorta waxaynu dadka ka iibin jirayn ku yar faani jiray nabadgelyada. Markaa waxaad moodaa inay naga soo yaraanayso nabadgelyada, day naga yar khaakhaayirayso. Ilaahay waxaan weydiinayaa horta Ilaahay 99 magac leh inuu noo adkeeyo nabadgelyada, inay xaafadu qof walba qofkiisa mas'uul ka noqdo, inuu qof walba qofkiisa ogaado. Nabadgelyada xaafadu waxaynu ku fadhinaaba waa nabadgelyo. Nabadgelyaduna waxa weeye waa lafdhabarta bulshada ay qayb ka tahay. Runtii mar walba inagu waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeye horumarka xaafadda iyo nabadgelyadeeda sidii looga wada shaqayn lahaa. Way iska jirtaa buuq siyaasadeed maalmahanba jiray, laakiin xaafaddeedu marnaba saameyn ku keeni mayso oo cid walba oo ku foogan ama nabadgelyada darada xaafadda ka shaqaynaysana in gacan gudhal iskaga qabto oo dhinaca looga sii wada jeesto ayaan soo jeedin lahaa. Ugu dambeyntii, wasiirka xigeenka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Mahad Cismaan Buuri ayaa halkaasi ka hadlay waxaanu dhalinyarta ku nool xaafadda Daami iyo guud ahaan caasimadda Hargeysaba inaanay qayb ka noqon isku soo baxa ay ku baaqeen xisbiyada u cudiyay wadani. Waxa weeyaan muxuu ahaa muddada dheer een arkayay ruuxu wax doonayo haddana dagaalamaya maynaan arag. Waxaan leeyahay Faysal iyo maxay ahayd Cabdiraxmaanba, wadi adduunka waa laga tegayaa. Waad arkayseen Burj Khalifa iyo Xabaashi Khalifa, intay burjku waa burjka ugu dheer caalamka. God yaro buu ka qaatay iyo maxay ahayd kafan yar nasiib baabu lahaa intaa hadduu helo ruux. Waxa weeye nin walba camalkiisa raacaya. Waa maad reyolo, waxaan waa adduuna waynu ka tegaynaaye. Waxa weeyaan istikfaarta badiyo oo Ilaahay aamin oo arkiina talada Ilaahay saarto oo waxa weeyaan muxuu ahaa nabadgelyo wax ku doona. Markaad nabadgelyo wax ku doontaan dalkan iyo diintan iyo calankanba waxbaa tarteen. Bal haddee hadda sabirkana ha la ogaado.